guurku waa fan u baahan aqris, cilmi baaris iyo kurgelid badan. Lama huraan waxaa ah in qofka guursanaya uu fikrad fiican ka haysto sida loo noqdo reer samo ku wada yaal, isaga oo taasi u maraya wixii laga qoray ama laga yiri guurka iyo nolosha lamaanaha. Waxna ka qaadanaya tusaalayaashii dhexalgalka noqday ee laga diiwaangeliyey guurarkii lagu liibaanay. Haddaba wareysigan kooban ayaan kuugu sheegaynaa sida loo kasbado qalbiga seegaaga oo uu marti inuugu yahay Cabdiweli Maxamed Cali. ugu horeyna waxa aan weydiiyey sida haweeneydu ay ku kasban karto jacaylka seegeeda. Runtii markaan ka hadlayno kasbashada gabadha jacaylka seegeeda, runtii waxyaabo badan oo muhiima jiro. Laakiin haddaan soo koobno, qodobo waxaa jira gabadha haddii ay raacdo u fududayn karo in ay kasbato maaragtay seegeeda qalbigiisa. Waxa ugu horreeya waxay tahay marka koowaad gabadhu inay maaragtay u muujiso seygeeda xushmad ama ixtiraam wax la yiraahdo. Marka uu seyga uu dareemo in gabadhiisa ama xaaskiisa u hayso ixtiraam xushmad badan ay u hayso, runtii taas waxay fududaynaysaa qalbiga seyga mar walba maaragtay inay ku sii dhowaato. Sidoo kale waxaa ka mid a gabadhu in maaragtay ay ku ammaanto waxqabadka seygeeda. Sababtu waxay tahay marka ay ammaan uu seygii uu helo, dadka kale marka ay ammaanaan waxaa kaga qurux badan marka ay gabadha xaaskiisa ay ku ammaanto waxqabadkiisa. Waxaa kaloo muhiima iyadana sidoo kaleeto oo aada muhiim u ah oo qalbiga seyga gabadha ay ku kasban karto, marka dood ay timaado oo kale gabadha inay ula doodo si xigmadaysan, caqliyaysan inay ula doodo. Taas waxay fududeynaysaa doodaasi in maaragtay ay ku guuleysato mar walba doodi sida loogu talagalay inay ugu guuleysato. Taasna ay fududeyso in qalbigii seygii u dhaadhacdo markuu arko gabadhan sida quruxda badan ee ula doodeyso, kadhaadhicinta faraha badan ay samaynayso. Waxyaabahaas oo dhan waxay sababayaan inay ku guuleysato qalbiga seygeeda ama maaragtay jacaylkii ninkeeda inay ku guuleysato. Waxaa kaloo muhiima iyadana waxyaabaha qalbiga seyga ama jacaylka ninkeeda ay ku kasban karto hoos imaan kara waxaa ka mid a inay u qariso waxyaabaha maaragtay uu ku liito, waxyaabaha uu ku liito. Waayo qof walba, qof bilaadan oo dhammaystiran ma jiro. Qof walba maaragtay waxaa imaan karto iin ayuu qofka lahaan karaa. Marka uu helo ninka ama ragga markay helaan gabar u qarinaysa iinta ama maaragtay waxyaabaha ay ku liitaan markay helaan, runtii waa waxyaabaha fududeyn karo in maaragtay kalsooni ay ka dhalato, ayna fududaato maaragtay qalbigii maaragtay seygeeda inay ku guuleysato. Waxaa kaloo muhiima waxyaabaha fududeyn karaan isleeyahay inay ku guuleysato qalbiga seygeeda ama jacaylka inay kasbato ninkeeda waxaa ka mid ah inay ku dadaasho maxaalla xiriirinta qoyska. Intee kaga jirtaa kalsoonida bararaha qoyska? Horta qoys marka la rabo ama marka lagu fikirayo qoys inuu baraare gaaro, qof walba waxaa kusoo dhacaysa qoyska waxyaabaha ugu muhiimsan ee baraaraha sababi kara maxay tahay. Waxa ugu horeyna waa tacadi aa ka hadasho ah kalsoonida. Sababtu waxay tahay marki ay kalsooni labada qof ay jirto, waxaa jirta xigmad dhahayso kalsoonidu waa garab ka mida guusha. Marka ay rabaan dadkan inay nolol ku guuleystaan, dad maaragtay ilaahay hadduu cumri siiyo cumrigooda inta ugu badan inay isla qaataan rabana, waxa ay ku gaari karaan waxaa waa kalsooni. Ugu dambeyn maxaa talooyin ah oo aad soo jeedinaysaa? Saddex shay aan kusoo koobayaa. Midda ugu horeyso in maaragtay ay ku dadaalaan gabdhaha maaragtay in cibaadada Alla ay mar walba ay ku dheganaadaan. Sababtu waxay tahay gabadhu haddii ay tahay gabadh diinteeda ku dheggan, waxa aan hadda aan ka sheekeynayno dhan waxa maaragtay fududeynayo waa marka ay diinteeda ku dheggan tahay. Sidoo kale waxaan taladeydu ku darayaa qodobkii qodobada ka mid ahaa oo ah nadaafada in lagu dadaalo. Sababtu waxay tahay hooyadii la dardaarmaysay gabadheeda waxay kula dardaarantay si ay ninkeeda u kasbato. Waxay tiri gabadheediyey waxaad samaysaa saddex shay ku dadaal. Oo midda koowaad oo ah waxaa ku dadaashaa seygaada sankiisa ku dadaal ee dhahday, oo micnaheeda ula jeedo in carafta mar walba guriga mar uu noqdo guri carafaya, ilmihii ay noqdaan ilmo diyaarsan inay noqdaan. Waxay kaloo ii tiri haddana waxaa ku dadaashaa ku dadaal carabka ninkaada ama seygaada oo ula jeeday in wax dhadhan leh oo nadaamsan in maaragtay seygii uu isticmaalo guriga xilligu kusoo laabto. Iyo sidoo kale waxay tiri waxaa ku dadaashaa seygaada indhihiisa, oo micnaheeda ay tahay mar walba guri qurux badan, adigoo qurux badan, ilmihii qurux badan ha arkaa maaragtay indhihiisa qabtaan. Marka taas ayaan kusoo gabagabeynayaa taladeyda oo aan dhihi karaa qalbiga seyga way ku furan karaan gabdhaha Soomaaliyeed ama way ku kasban karaan jacaylka ninkooda.